waxaan u soconaa arrintii agoonta ee ciitiinta agoonta. Markaan dhulka ku dhisay inaan rabaa in yar nikusan jeclaaday, afarta la sheegayo waxay degan tahay ama waxay dhufays ka dhigataa dhagaxa aad arkaysiin. Macnaha imika intan kama dhowo, laakiin afkiisa sara ayuu ku toosan yahay oo waa halka loo yaqaano gowracanta. Dhagaxa afkiisa weeyaan, dhulkaabay ku sugan tahay, halkaabay maalin kasta dagaalka ka soo qaadaa. Magaaladii madana iyaduna bankan ay ku dhex taallaa oo geerkiisa kale taallaa. Insha Allah waan tegaynaa, markaan tegnaa waan arkaynaa waa ban aad moodaysid inuu mid ka mid yahay jannooyinka. Siduu u quruxsan yahay, sida tagaadu uga baxday, xoolihii nusta ugu xasiloon yihiin ay u daaqaan. Wallahi kamerada mobilkayga aad u yar oo macnaha wada gaari karayn oo soo dhaweyn karayn, laakiin dhulka quruxiisa iyo xoolo isugu baahsan yihiin. Aad baad ugu qanci waataa dareentu tagaadu stay u lulmayso oo ninka arkayo. Waa lodii oo imika biyihii iyo isku haysato iyo cawskii oo banka dhexdiisa ay biyuhu u jiifaan. Dhulku waa kaa dhulka lagu dirirayo, dhul ciyaara maaha. Qiimahaas uu leeyahay waa dhul maaha aragtay macnaha haddii beer ahaan ha looga faa'iidaysta la yidhahdana aad ugu quruxsan inay beeraha looga faa'iideeyo. Ragga la joogana waa rag iska diyaaro, nin kastaba iska wataa alaabtiisa. Waan salaamayaa.